يا معلمين السلام عليكم. هرتا واعينا سلامي أنيقو أوليبنا كوها اللايو مغا عمرتيدا فراها بدن مانتا ميشن اسكووي ماتي أيا واحان إلي شيغينا الميشن اوي ماني ميشن دد بلنبا مانتا إمادي وكالسعودان دولد دول الأركيسين وحاسعودا مدحوينا كحوغينكي ودنكا وحاسعودا ننكي اوينا يونايتد نيشن كو ودنكا او جوغي iyo kuwa kale oo fara badan oo ayagana ka socdaan heeyaha badan ee samafalka waxa socdaan siyaasiyiinti countyga iyo kuwa kale oo fara badan governor wajir wuna la jooga waxaana la joogan wasiiradihii css ka oo maarte biyaha iyo hay'ad maarte iyo wasiirada ayadana qaybta abaaraha ku saabsan oo maarte countyasha abaaraha uu saameeyay ku saabsan marka maanta meeshan wax kama maqna waxa loo imaaday in wuxuu madaxweynaha xogeynta meeshan u imaaday inuu indhihiisa ku arko bal xaaladda ay ku jiraan tuulooyinka waddanka ama meelaha waddanka ee abaaraha ay aada u sameeyeen marka macalimiin baa loo soo qaaday inay ka mid tahay in markaa bal uu soo arko oo la soo arko waxaa lagu sugan yahay oo maanta shirkan uu ka dawnaado kuwii lagu qaban jiray nairobi iyo meelaha kale ee maartay meelaha wadanka meelihiisa kale marka maanta intaas loo imaaday insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in intaas oo heedaha isku imaadeen inay maanta ay meeshan go-aan ku gaaraan sida wax looga qaban lahaa abaarahan isdaba joogaan sida waddanka dowladda national governmentiga iyo countyga iyo hay-adaha ay wax ama iskaashan lahaayeen oo abaaraha ay qabanayaan intaasaa idiin sheegi rabaa.